بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا ونكسان أخيرتها هوضا نقضى وطاي ميركا سودا فها دوني ذاك جوكتان ومركله إي برنامج في مدرشة كالسان أو ستوه سهباك بعد أغبلا من دونا استوديها مقالة لندن يوضا نكو جرني بشي بركا سنيد إي ربضان أي مالنك استوه خميسة ساعدا مقالة لندن مركا يتاين لحدا إي بركا قلنو أي واحد هدك بعد ستوه سهباك wada wadontaan isla barnaamijyada madasha kalsan oo lagu qaadanayo guud ahaan ba arrimaha Soomaalida xagga siyaasadda dhaqanka iyo arrimaha ijtimaaciga markaas soo kordha waxaa muddo bil ayaa nahooda ku kala maqnayn isbeddel guud iyo mid gaar ah ayaa ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya waxaan ku eega doonaa marka toddobaadkan bal inteen nahooda ku kala maqnayn wixii aanu isleenahay waxay u baahan yihiin in bulshooyinka guud Soomaaliya meel isku marka soo jeedaanba in lala qaybsado anagu ka hadli doonaa tani markii la doortay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo 8 february sanadan 2017 isla markaana uu ra'iisul wasaaraha u soo doortay mudane xasan cali khayre isla markaana xubnaha golaha baarlamaanka ay si aqlabiyad ku ansixiyeen iyagoo tiradu markaas ay dhameyd 233 isla markii isaguna uu dawlad soo dhisay waxaa dawladda ka baacday ayaa waxaa targetka ama ahmiyadda koobaad ee dawladda madaxweyne farmaajo ay ahayd arrimaha amaanka haykalka dawladnimo cadaaladda la dagaalanka musuqmaasuqa soo celinta guud ahaanba sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhigaynaa bal ilaa iyo hadda iyadoo madaxweyne farmaajo uu xukunka hayo muddo 4 bilood iyo 6 cishaa ayaanu xanuu eegi doonaa maxaa u qabsoomay iyo maxaa ilaa iyo hadda dhiman ee u baahan in ummadda lala wadaago waxaa madasha waxa igula sugan dr maxamed cabdi cumar oo ah bara jaamacadeed oo ka dhiga magaalada london jaamacad lagu magacaabo metropolitan university dr maxamed aad baan kaaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka madasha kalsan aanu ku faaqidayno guud ahaan ba arrimaha soomaaliya iyo isbeddelada guud ee sida xawliga u socda soo dhow waye diktore waxaan jecelahay in oo dhacmad sidoo kale sareen baa loo kala guraa aynu bal ku bilowno inagoo in badan hawada ka maqnayn rabadaad awgeed saanu aan daawadeysha aanu sheegnay tan markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo in badan bulshooyinka Soomaaliyeed waxay u ciil qabeen mar inay helaan dawlad ay shacabku soo doorteen oo iyaga matala nasiibnaagna waxa u muuqataa in ay dawladan ay tahay dawladii ay muddo inta badan ay shacabku ay sugeen haddii markaad u istaagno markaa waa raaysa haykalka dawladnimo ee dawladda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa aad leedahay maxaa iska bedelay marka la barbardhigo dawladii hore ee ka horeeyay isaga soo dhow bismillaahir rahmaan rahiim waa mahadsan tahay walaalkay Faisal ee barnaamijkan qiimaha leh ee aan bacdi soo kadib aan halkan caawis ugu falanqeynayno oo aan iska wareysanayno wixii isbedelay cusub ee soo kordhay sanadihii bilii la soo dhaafay runtii horta dawladda hadda jirta waa dawlad ee hadda dhameysatay 4 bilood qof walbana uu dareemi karaa 4 bilood marka la yiraahdo xilliga ay noqon karto intaanan u gelin waxyaalo badan oo ay dawladda iyo systemka maanta jira ay ku mashquulsan yihiin runtii oo aad dadku aad u danaynayaan waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono 2009-kii ilaa 2012-kii dawladdii jirtay oo xaqiiqatan qof walba uu ogyahay sidii meesha lagu ahaa iyo xaaladu siday ahayd inkastoo maamul kasta oo yimaadana ay ahayd maamulka ka qabanaya markaas wixii ay qaban karaan iyo inta ay gaarsiin karaan taa runtii wax badan baa laga soo bartay taariikh badan baa laga soo maray waxyaalo laga dhaxlay waxa ugu muhiimsanaa diyaarinta dastuurka ku meel gaarka ah runtii oo lagu soo dhisay dowladda haddii 2012-kii la doortay oo madaxweynuhu oo ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxyaalo badan oo runtii la taaban karana way jireen dowladdaasi horta mid la tirkeedu way dadaashay oo lama oran karo meeshii wax qabad la'aan kama jirin laakiin caqabada badan baa hor yimid oo taariikhi ah oo runtii culays badan saaray oo ay ka mid ahayeen waxyaalihii markaa loo igmaday oo ugu muhiimsanaan ahayd in la dhiso maamul goboleedyada hadda maanta jira ee waddanka dhisan waxaa kaloo jira arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii loo gaari lahaa doorasho xor ah oo qof ba qof ahaa iyo dhibaatooyin badan oo rugga xagga ciidamada in la dhiso oo nabadgelyo dib loo soo celiyo mar walbana dawladda boqortooyada runtii waxay ahmiyadda ugu sarreysaa ay saartaa la dagaalanka al-shabaab oo ah inay khatar ku yihiin nabadgelyada maanta dadka nabadgelyada maanta haysta iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka dhimashada ka taagan runtii laftirkeedu culays badan bay la soo kulantay waxyaalo badan baa u qabsoomi waayey dadkuna waxaad mooddaa yara inay ku daaleen sistamka markii sida uu taagnaa iyo waxyaalihii dadka uu ifaahay hase ahaatee
2016 17 كي 17 كي عمال لوكون يتبحي تمام كي تبحي تمام كي دورشون كي لديارنا هي إنك استوى مدة بلنقاتي سوي جيت من رنتي وحي بحال سيسي دولة دنا تشرتها إنها يسوى بحضة كنتي تاسو قاعد لوجود دنا هي اللي يراه ود دولة شعب كأي رالي كي إنه أنا حاول حمل كارنتي شعب كنا معين تدورش أوبحين إني قف بقف كوسا ما يستمعين وحي كتر جميع سرعتان كي يبدأ كده كأي سوى دالين أوبحنا يعني إني عدالة حلا
waxaad moodaa inay yar socon lahayd ama dhibaato uu sii kordhi lahayd haddana intii aada ogeydo bishii soon waad garatay dhibaatooyinka badan ee ka dhacay qaraxyadii ka dhacay baabuur meel lagu qaxiyo waa la oran karaa shabaab baa wadata laakiin waxaad moodaa dilalku inay u badnaayeen tan shaqoolka ahee dadka shacabka iyo dadka gaarka ay isku hayaan taasaana keentay in xoogga la saaro caasimada oo sidii hore sistamkii hore wax badan laga bedelo oo runtii dib loo aruuriyo loogu tago meelaha ayaaleen lagama maqla suuqyada in lagu galo hadda kabacdi oo aan la keenin meelaha lagu tuhmayana ciidamo gaara loo diray runta waxaan filayaa hadda si dardara inay ku socoto arrintaasna ku meeli doonto mar dhowaati ilaahay dadka qaarkii haddaynu dhowr qodob kala saaro hubka qaybo kala duwan ama siyaabo kala duwan baa dadku ay u isticmaalayeen guud ahaan gaar ahaan caasimada soomaaliya qaar waa ganacsato oo dee xoolahoogaasi ku ilaashadeen maadaama caasimadu 26 sano u dambeeyay ama 25 sano u dambeeyayba ay amni darro ay la ciiraysay si marka xoolahooga iyo ganacsigooda hay walaashada qaarkood hubkooda iyo waardiyashooda ganacsatada iyuu iska bixinayay iyaga fangareynayay iyagaana aan hantidooda ku ilaashanayay dadka qaarkood waxay ahaayeenba amni darro ayay saadka dhawashsa ayay sameynayan oo ama jidgooyo ha sameeyaan ama ha sameeyaan waxyaalo kale ha sameeyaan qaarkoodna iyagaaba ka ganacsan jiray dowladdu waxay u muuqataa sidaan wararka ku hayno uun in ay ka bilowday golaha wasiirada oo intay fadhiisteen kabacdina yidhi hub ures baanu samaynaa ama ansixin baanu samaynaa guud ahaan gaar ahaana caasimada soomaaliya marka ma isleedahay iyaga oo aanan dadkii ama bulshadii wacyigelin aan samayn iyaga oo aanan xitaa u turin bulshada qaarkood oo ay hubkana ooba ahaa noloshooda ama au ahaa si kala baanu dhigo waxay naftooda ku yidhanayeen ayuu dowladdu markayba hub urin ay bilowday ama ansixin waxay ugu yeedhay arrinkaasi miyaan u arrin lagu degdegoo keen runtii waa sax kooshikaas wax la isweydiin way tahay waxaan filahayaa mas-uuliyiinta laftarkooda inay arrintaasi soo wajahday taasina ay ahayd wax meel la saaray waxaa ka dambeeyay oo aan filahayaa inaan la kulmay sharci cusub oo soo baxay oo laleeyahay dhammaan mas-uuliyiinta iyo ganacsatada u baahan oo aan ka maarmayn inay hubkooda haystaan waa inay iska rajisgalayaan baa lagu yidhi hay-adaha qaabilsan arrimahaas hubka iyo maaragtay nabadgelyada wixii muhiim ah oo dowladda u shaqeeya oo sistamka ku jiran waxaan u sameynaynaa waardiyaal intaa wixii kasoo haran waxaan dowladda hadaana u istaagna baa la yidhi inaan ka qaadano hubka itmeans waxa weeye laguma soo degdegin oo dayacnaan meesha maysan ahayn haddii lagu qeexay oo sistamkii la sharciyeeyey oo la yidhi qof walba oo hub sitaa xildhibaanku hadduu laba askar wato hub wato waa inuu rajiskareeyaa nooca hubka ay wataan iyo lambarada si hadhowdi haddii khalad ka yimaado loo heli karo meesha ay katimid arrintaani mas-uuliyiinta kale oo sida wasiirada iyo dowladda meesha degana laftirkooda u baahan nabadgelyada dayacaad way jirtaa laakiin dayacaadu hadday noqoto in qof kasta uu qaato bistooladiisa oo la yidhaahdo micnaha dowladdu waxba uma qaban karto qof walbaba ha is ilaaliyo sida hadda iyo si ka daran bay kusii socon lahayd arrinta laakiin waxaad moodaa dowladdu inay sidii hore sistamka wax ka bedeshay filahayana bilaha soo socda inay mas-uuliyadda qaadi doonto inay yaraadaan dilalka iyo ma jirtaa qaab hay u dhigtay oo ay hubka ay kaga bedelanayso dadweynaha qaab ganacsi oo kalaa taasi way jirtay oo dowladii kaga horreeyey baa runtii isku dayayay inay soo ururiyaan hubka oo ka iibiyaan dadka laakiin problemka jira wuxuu yahay askariga hubkiisa marka la isku gado sida hadda ka hor ku haya riboor la qoray iyo arrimaha ku saabsanaana askariga hubkiisa marka laga gado oo loo isticmaalay inuu ciidankana ka mid noqdo hubkiisiina uu ku shaqeeyo haddii askariga wuxuu karaba ku samayn karaa hubkii isagaa weli haysta isagaa waddankii askari u ah isagii baa laga iibiyey wixii isla meeshii unbay weli taagan tahay micnaheedu waxa weye laguma xakamayn karo in la yihahdo hubka hala soo ururiyo dadka ha laga iibiyo dowladdii ciidanka ay u baahan tahay waa in stores la geliyaa ciidamada qoran yihiin lambar leeyihiin hubka lambars loo yeelaa laftirkooda waa in control saas loo helaa waxaad garan kartaa hadda waxaan u malaynayaa maamulkii hore ee madaxweyne xasan sheekh in mar dacwad la geeyey oo la codsaday in hubka cunaqabatay inta hubka laga qaado waddanka loo ogolaaday inay soo gataan ama ay heli karaan hubka yararka ah la isku difaaco waad garan kartaa hubabkii laga soo dejiyey meesha ay mareen iyo riboorka waxaa ku qornaa unka xataa ay soo saareen dhowr jeer in gacanta loo geliyo qabiilo in gacanta loo geliyo shabaab in suuqyada lagu iibinhayo oo hubkii hadda la keeno la yaqaano ay yaalaan suuqa iyo cer joogta iyo meelo bakaara iyo howlo lagu sheegayay isla maalintii ku xigtayba hubabkii lagu iibinayay micnaheedu waxay tahay hubka haddaan la aruurin oo aan totale la mamnuucino sharci adag oo dadka xakamayn karo looga boqo aan la keenin oo qofku uusan hubka banaanka ula soo bixi karin riyaal wax badan baa la qaban karaa baan u malayn dowladdaana waa inay kaga duwanaataa sistamkii hore oo ay la timaadaa inay nidaam iyo sharci iyo karsoon iyo ukeento dadka arrinta hubka urintaas ku jirnaa weli waxaan maqlaynay cabashooyin badan oo kasoo baxaya markii arrintani ay bilaabatay in dadka magaalada muqdisho degan qaarkoodba ay u arkeen in qaar hab qabali ahaana loo isticmaalayo oo markiiba laga bilaabay caasimadii in hubka laga dhigo halka
gobolada aan dalka ka oo la aadi lahaa oo kale arintaas waxaad moodaa Faisal dadku inay samuulay bislaan oo daalkii aad mooday yar in lagu gambanahay qabeelkii anigu ma filayay maanta waqtiga jira in qabiil qabiil ku duuli karaa iyo qabiil qabiil wax dhibaateyn kara inay jirto arintu inay soo afjarantay baad moodaa laakiin dadku ay rabaan inay awood ka dhigtaan in hoobkii magaca qabiilka hawli lagu shaqeeyo dowlad waxa problemku ugu weyn Soomaali maanta ka taagan waa maskaxdii Soomaaliya waa caasimada weyn caasimada dad badan bay isugu yimid qabiilo badan bay ka kooban tahay haddii la jiraahdo qabiil baa laga qaado qabiilada kala buu ku soo duuli kara waxaan u malaynayaa arrintaas inay duulaankaas iyo dagaalka qabiiliga ay halkaa taagan inay hadda sidii hore aysan ahayn soo afjaranta oo cid ku duuli kartaa midna aysan jirin laakiin haddii gabaal laga dhigto ninka qori laga qaado hadda waxaa la sheegayay dowladda hadda shaqaynaysa isbaarooyin badan oo wadooyinka ka gurtay baa la sheegayay niman treeska ciidamada qabeel qoryo haysta oo dadkii cashuurna ka qaadahaya lacagna ka qaadahaya markii laga qabtana ay noqdeen dad aan meelna lagu haynin macnaha waxa weeye dad bay shaqadoodu tahay oo kaga faa'iidaysanayo uu soo doontay inay ka helaan waxa ay ku noolaan lahaayeen jidka iyo u taagan laakiin wixii system dowladda haddii la geliyo waxaas dhan way baaba'ayaan runtii ma qabo maanta qabiil cabsooga qabiil qabiil kala soomaaliya ku duuli inuu ammaan karo runtii way arrimaha ammaanka waxaan ka fogeyn uun haddaynu qodobkeena ku xiga kaa eegno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda tani markii ay timiday dowladan madaxweyne farmaajo in badan buu ku sameeyey dib u habeyn arrimaha garsoorka welina waxaad moodaa inkastoo sada ka dhawaysa aynan wada ognahay afar bilood un ay dowladdu hadda ay jirto in arrimaha garsoorka sidii la rabay ilaa iyo hadda aanay dowladdu aanay u gudagelin maxaa caqabada hortaagan runtii waxaad moodaa waana ku furnaan umalaynaya barnaamijka dowladdan waa dowlad afar bilood jirta xaqiiqatan qof walbana ugu dareemi karaa dowladdii ku horeeyay afarta bilood intii dowladda lagu dhisaayo keliya unbay ku dhamaan jirtay waa dareemi kartaa aad baan runtii ugu faraxsanahay inay dowladdani bil gudaheed ku samaysato dowladdii runtii mathali lahayd oo umadda shaqada iyo u bilaabi lahayd labadii bilood oo ka dambeysana qof walba uu dareemi karaa shaqooyinkii la qabtay iyo howlahu iyo meesha ay marahayaan ama ammaanka ha noqoto hadda aan ka hadlaynay ama ha noqoto maaragtay nidaamkan hadda aad ii weydiiso ku saabsan dowladda iyo sharciga runtii sharci waxaad moodaa inuu aad iyo aad mugdi badanna ku jiro dhibaatooyin badanna ay ka jiraan dowladdii horena aad iyo aad dadku usoo qaylinhayeen oo dhowr jeer aanu ka aragnay madaxweyne xataa si practicala loogu sheegayo system bashariyeed iyo dhibaatooyinka ka jira iyo laaluushka iyo dhibaatada dadku dad badanna ooyahay ay u tagi jireen laakiin aan la taaban oo ilaa hadda aan barnaamijkaas la gelin waxaan ku faraxsanahay dowladda dan inay ahmiyadda saari doonto garsoorka waxaan ku faraxsanahay inay bilaawday oo hadda gudda xaqiiq raadina inaad maqsheen baa dhici kartee loo sameeyey oo ku wareegahaya xabsiyada oo runtii mararka qaarkood waxyaalaha ay ugu tagahayaan meesha xabsiyada aad adoo laftakaaga dareemi karto qof soomaali oo dhalinyaro ama maskiin oo $30 qof uu ka qaatay $5 loogu hayo macnaha ma la dareemin kharashka ku bixi kara oo meeshaa loogu hayay dhibaatada qofkaasi iyo moralkiisu siduu qofkaasi noqon karo runtii waxyaalo badan oo hoosoo xitaa la sheegayo jiray dad loo haya dad inay meesha ku jiraan oo micnaha halayahay ahaan loogu hayo waxyaalaha moral real qof kasta oo soomaali ay dhibaysa wey arrintaasna waa arrin bilaabataan filaya meel fiican maraysaa uuna yiri madaxweyne waa hadda 3 bilood gudahood waxaan samayn doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee garsoorada waana runtii anagu waa la qabaa dad badan oo fikrada ka qabaa jira dadku aad bay u caraysayn waxay leeyihiin waxaa la wixii garsoora taagan maxkamadaha maanta jira hal mar hana la dhaafiyo laguma samayn karaa system dowladeed baa jira administration baa jira waxaan waa administrative macnaheedu waxa weeye waa in nidaam loo soo maraa shaqadan haddii wax laga bedelayo waa in sharcigii nidaamkii maaragtay wax lagu maamuli lahaa loo diyaariyaa dadka wixii khaladaadihii jirana la sixi karo wixii maxaakiintii ama dadkii sharciga ama maxaakiintii jooga maxkamadahana way haddii ogyahay ma dowladda hadda jirtay haddii og tahay in cadaalad darro ay ka jirto goobaha maxkamadaha sharciyada maxaa u diiday islahay bulshada qaarkood waxay codsanayaan in hal mar intoo la ogyahay dadkan masaakiinta hadda aynu muuqaalada iyo social media aynu ku arkaynay wiilka dhalinyarta matalan $70 shanta sano oo kale wixinaa oo kale dadkii geystay falkan ay joogaan weli goobihii garsoorka ay taagan yihiin dowladdu miyaanay awoodin in ay dad curdina oo sida ay ra-iisul wasaaraha usoo sameeyey golihiisa wasiirada oo kale dad curdina oo heegan oo daacadka inay keenaan goobaha sharciga si ay cadaalad u helaan dadkani okay waxaan rabaa inaan yaro xoogaa ka hor dhaco maanti dhowto xun malaynaya wasiirka garsoorka iyo cadaalada halkaa nala joogay runta wuxuu noo sheegay in dhammaan waxaa la wixii sharciyaad ahay ku saabsanaa dhisidda cadaaladii garsoorka oo maxkamaddu ay kamid yihiin oo maxkamaddii dastuurka ay kamid tahay waxyaalo badan oo hadda la qabo doono shaqadiisuna ay tahay ay diyaariyeen oo lala sugayo inay baarlamaanku ansixiyaan
golaha wasiiradana la taala hadda waxaan filayaa weegaga ugu horeeya baarlamaanka ugu dhortay in miiska loo saari doono waxa kala ku soo haray waxaan hadaan faran kugu sheegay administrative budget inada waxay tahay oo sida uu kala sareysay loo kala qaada weey horta balbareemada jira iyo dadka dhibaateysan for example hadaan ku soo qaato waxa kamid ah macnaheedu hadii hadaba meel wax ka qarxaan oo kale dhibaato ay ka timaado runtii dhaawac ayay la guran ma ogiyo lama dhihi karo ninkii hal raadiyo la soo qabto dhaawac ninkii fakar jeestay waa runtii xaqiiqada wax jira wey laakiin waxa xaqiiqa ah isbeddel muuqda inuu kasoo bixi doono garsoorka the next saddexda bilood soo socota runtii sida waxa wasiirku noo sheegay waxa uu waxbaba inay diyaariyeen laakiin ayuu baahan yahay wixii in systemka dhaqangelinta hadda ay bilaabaan dadkuna waa dareemi kartaa cabashada iyo xanuunka haya qof walba uu dareemay qof markuu hadlo wuxuu ku leeyahay maxkamadda tan meesha ma sii joogaysay horta la soo xiro ninka meeshan ma sii way arinta maalmahan u dambeysay ilaa rabadaantii bulshooyinka Soomaalida aadka u hadalhayeen waxa ka mid ahayd oo uun dadka qaarkoodna ay kaga dhawaajinayeen in arrintaasi ay sal ku hayso qaab dhismeedkii xukuumadda ra-iisul wasaar khayre inay arrintaas ka dhalatay arrintaasoo ku saabsan durba in motion ay diyaarinayaan in ka badan 90 xildhibaan oo ku kala sugan Jabuuti ay ku kala sugan aan idhaahdo Muqdisho iyo Nairobi motion ay kaga keenayaan ra-iisul wasaaraha hadda arrinkaas dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey waxay sheegayeen in berito oo 8 bisha ku beegan in kalfadhiga 10aad ee golaha shacabka arrinkaas la hor keeni doono maxaad ka socotaa horta runtu waa ku faraxsanahay talaabooyinka iyo shaqada socota horta inay noqdaan wax mar walbaba keeni kara outcome arrimahan la xiriira dhanka corruptionka waxay kamid ahayd qayb kamid ahayd waxyaalaha ay dowladda hadda maanta jirtaa maaragtay madaxweyne farmaajo waa dareemi kartaa ra-iisul wasaaruhu heerarka u soo maray corruptionka in la diriro waa dareemi kartaa sida maamulka loo bedelay waxaan ku faraxsanahay maanta inay dowladda tani tahay dowlad transparenty waa ilaa hadda sistema sida ay noogu sheegaan inay qiraan oo ay sheegaan dakhliga iyo inta dowladdu meesha ay mari jireen hadda dhaqaalu meesha uu marahayo inay isku filan yihiin sida wasiirka wasaaradda maaliyadda inuu dadka siiyo update labadan bilood waxay u qabsoon corruption kasay ula dirareen mas-uuliyiintii sida shaqada looga qaaday dadka cusub ee yimid sida loola shaqayn doona iyo sida ay u shaqayn doonaan runtii isbeddel badan baa halkaas soo galo waxaan lagu faahfaahin waana waxay dowladihii hore aysan samaynin micnaha hadda way kasta iyo nidaam kasta oo wixiibaa mar combined noqday oo hal mar lagu yaacay meel walba in wax laga qabto laakiin 4 bilood iyo inta maanta systemku marahay runtii waa wax lagu faraxsan yahay waana wax waxaan filayaa haddii sidaan ku socotana inay wax badan keeni doonto waxaan rabaa markaa inaan soo noqdo arrintan motion waxaan rabaa inaan soo noqdo arrintan motion aad iyo aad waa hadda aad ii sheegtay istu sharciga iyo nidaamka u dhigan sharciga iyo nidaamka u dhigan baarlamaanka ayaa wuxuu yahay 6 bilood ugu horeysa inaan nidaamka dowladda laga hadli karin ama golaha fulinta aan laga hadli karin wixii ka dambeeya xaq bay u leeyihiin mar walbaba inay sixitaan keenaan motionkuna maaha sidiisaba hadday wax naga qarsoon ay jiraan oo wax la dhacay ama wax la istaba mariyey ama heshiisa hoose ay jiraan kulley baarlamaanku waa keeni doonaa 8 bisha waa berito waxa ay imaan doonaan oo arrinta miiska saari doonaan laakiin shaqada socota cilad ku jirta hadda iyo nidaamka dowladdu sida hadda systemkeeda iyo u shaqeynaya istaraatiijiyadeeda ma filayo wax mooshin laga keeni kara iyo wax minay way marka maxaa sleedahay ogaanta in badan oo la socota maxay salka ku haysaa marka dadku waxay si leeyihiin sal u ka yimiday qaab dhismeedka xukuumadda ra-iisul wasaare khayre ayaa arrinkaas salwa qaarkood waxay leeyihiin dowladdii farmaajo oo durba u muuqata inay kasbatay kalsoonidii shacabka caalamkii soo dhaweyn iyo u muujiyey wada shaqeyn u muujiyey ayaa wadamada deriska qaarkood ay arrinkaasi ay aada ugu xumaadeen oo hadii jeeba ka shaqeyn jiray waxyeelada ama lugooyada shacabka soomaaliyeed kuwaasi oo soo adeegsanaya qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka soomaaliyeed maxaa si leedahay markaa ogaataa arrintaas salka waxa ku haysaa haddaba dhacdo in lakeenti aragtiyo badan oo qof walbaba aragtidiisa u boorta meesha keeni kara laakiin anigu systemka ee dadka u fasirahayaan iyo xaaladda maanta lagu jiro ma qaba systemkaasi inay noqon doonto waanan arki doonaa soo noqda waxyaalo badan oo hadda aada looga qaylinahay waa un ka hortag mooyaane iyo in dadka la dareensiiyey inaysan hadda ku habboonayn sharcina ku ahayn mooyaane ma filayo horta baarlamaanku inuu ku dhiiran doono inay motion keenaan hadday keenaan xalmida anigu hadda maanta u saaran lahaa because intay dowladdani jirtay bay waxay keensadeen mooshin ku saabsan heysyada dekedaha iyo saldhigga ma berbera lagu sameeyey arrintii oo laalan oo guddoomiyaha baarlamaankuna markaa gudbiyey oo dowladdu haysata ayaa madaxweynuhu ka codsaday arrintan inuu wax saxa ka keeni doonaan howshuna ay hadda u socoto
تاينا درن سدان يرهدان ما خا كسو بخاي لا كولانكي مدحوينها يا دوليدي ارينتا قسيين كوا كار لكن قليل دولتا ما في لها ان ارتا سركو يالان وي ان inta badan ra'iisul wasaaruhu waxa uu kaga dhawaajiyaa isla xisaabtan dawladda waxaanu diyaarinahay in aan la xisaabtamo marka aan si kale miyaan baxeen xilbadaana xilbadaana la sheegay in aan cabanayna muushiga keenayaan miyaan loo rakin laftigeed waa uu la xisaabtan dawladda farwaaj inkastoo waqtigu durba uu yaryahay way u sameysan yihiin ba in dawladda ay marka soo doortana iyagu ay dhiseen oo ay ogolaadeen aqlabiyada siyaasadeed inay la xisaabtamaan waa waxa ay ba u joogan baarlamaanka labada shaq labada shaqo ugu waaweyn baarlamaanka qabta waxay tahay sharci dejin إلى حسابتك دولت لبضر وحق بيقولي هو يسمعين كران وح مركز ودين له بعرفان بسيط سلم بقولي قولي أقول هاي إني يني لا ولي تقول بدي قلت يقول بحقوق هاي بالسنة هاي إن هي أد كم يده هي أده دولة ده يفلن تسمعين ناس كي دقارة هنقضه كي أرنا هدي بده هنقضه يجا مركز لقى ربع إني فيد بكسر عليهم بعرفان كم مرة بابا يكح الله سكرنا يس آدير مركز وحوي لحسابتك وهرتوا واحد شوكتها لكن qof kasto Soomaali oo muqataan oo kaliya inay taamo filahay dalil xisaabta ku imaan doona sida sharci u yahay waana lix bilood ka bacay waxay hadda xaq u leeyihiin inay xisaabta ku aad u badiyaan aan laakiin dalil maanta iyo xatooyo transparent waa dadka ka sheekeen oo qulay yahay dawladda waa dawlad u taagan waxna wax xisaabta ku hayo wixii kharashaad ay yimaado iyo wixii adduunka ay ku kala socodsiin way geen doonaan kulliiba laakiin ma qabo wax dalil oo maanta dawladda aan ahayn heshiisadaas oo laga sugaayo dekedaha waxa ayan in jiraan wasaaradaha haddad aan duu istaagno matar wasaaradda maareeyada oo kale aan dr bayle waxaan ognahay in labadii bilood mar aw siina isku yimaadaan oo aw wixii soo galay iyo kharashaadkii baxay ba si transparency aw aan u horkeeno aan warbaahinta weli isagoo inta badan carab ku dhuftay in halkii 100 milyan dekeda oo kale ay kasoo gelin jirtay hadda ay dabal ay ku socoto wasaaradaha kale markaa in ay la xisaabta kaas oo kale oo u muuqda in qab cadaalad ku dhisan in saas oo kale sameeyeen waxa u diidan marka horta sideedaba waxaan rabaa inaan yara xogaa waan horta wasiirka wasaaradda maaliyadda waa nin aad mutaxallin oo ah waa yaray ma waa maamul dowladeeda runta marka la fiiriyo aad baan ilaa hadda loogu faraxsanyahay sistamka iyo nidaamka iyo maamulkiisa sida uu sameynhayo riyale kelmadihiisana waxaa ka mid ah maan dhaweyto aanan maqlahay inuu ogaaday dad badan oo shaqaalaha ka tirsan mushaar qaata haddana dibadaha mareykanka iyo yurubta ku nool oo loogu masruufo dadkooda lacagta la siiyo waa la yaabo wey waa corruptionka qayb ka mid a wey inay ka qarsoonaato ma ahayn dowladdii hore waa runtii markaanu ka hadlay hala ahaatee waxaa jira wasaarada aan dakhli lahayn oo aan functionally shaqaynin laakiin magacahaan uu jiro waan isku filnaan karin waan soo xarin karin dakhli wasaaradii hore dowladii sida hore lagu yaqaanay waxay ahayn dowlad wasaarada badan oo runtii ku xisaabtamahay incomekooda iyo productionkooda iyo waxa ay sameeyaan inta badan wasaaradaha waa la masruufa sugar mays lacag go-an baa la siiyaa oo ay ka adeega wasaaradda iyo shaqaalaha mushaarkooda ah wax kaloo bannaanka ka soo galan maar haddii wasaaradahaas la hala xisaabtamo waxaa la weydiin doonaa waxay tahay iyaga wax la siiya markaasiisiyaa dadka filaya laga filahaya inay ka hadlaan waxa ay kusoo kordhiyeen dowladda iyo lacagaha ay keeneen way daawadayaal barnaamijku waa barnaamijkii nolosha kalsan oonu ku qaadan dhigayna guud ahaanba arrimaha soomaaliya gaar ahaan isbedelada guud ee ka socda oo dowladda madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre waxaanu ku qaadan dhigaynaa guud ahaanba ammaanka garsoorka mooshinka laga keenay ee la filayo in sida ay dadka qaar ka sheegayaan in lahor keeni doono guud ahaanba golaha shacabka kadib furitaanka oo ku beegan maalinta berriya sidoo kale qodobada miiska noo saaran waxaa ka mid a wada shaqaynta guud ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya runtii waa qayb ka mid a shaqooyinka ay wada maaratay dowladda federaalka hadda maanta madaxweyneha uu yahay farmaajo waxaan filhayaa doorashadiisa kadib kulankii hadda labaad weeye oo maanta usocda isaga iyo maamul goboleedyada si gaara waxaa jira wax loo yaqaano hore u sameysaan loo jiray madasha wada tashiga qaranka oo ka koobnay dowladdii hore madaxweynaha iyo maamul goboleedyada loona sameeyo runtii in lagu gaaro sidii isbedel loo keeni lahaa oo looga bixi lahaa waqtiga hadda markaa lagu jiro diyaarinteeda taa markay dhammaato shaqadii lasoo gabagabeeyena waxaa loo bedelay hadda guddiga ammaanka qaranka oo la rabay in waxyaalaha dowladdu ay rabto ina hadda xoogga saarta sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen waxyaalo badan oo runtii aan ku ammaanahay istraatijiyooyin badan baa jira maamulada sidii hore uma qayliyaan problem ma jira isfahan weyn baa yaalla ciidamada dowladeed oo isku dhufan in la sameeyaa jirto way ogolaadeen oo way saxiixeen waxaa jiro habka qaybsiga dhaqaalaha oo runtii la isla ogolaaday
inkastoo cabasho ay ka timid hadda maalintii dowladda badaha markii la qaybsanayay oo la lahaa shatiga habaysa dowladda iyo bixin meel iyo qaad ku leedii adoo gorgortanka sidaas ah socda laakiin nidaamka iyo sharciga iyo sidii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u shaqeyn lahaayeen hadda baarlamaanka horta la sharciyada la rabay in la hirgeliyo oo ay asixiyaan xilbanaanada laga soo hayay kamid inta ka horaysan waxaan sharciyadan iyo nidaamka hadda dowladda federaalka aan ka hadlayo waxaan u maleynayaa 480 waa diyaar kulli waxa lala sugayo waa baarlamaanka ansixintooda hadday noqoto garsoorka hadday noqoto wada shaqaynta maamulada hadday noqoto dib u habaynta dastuurka kulli waxaad muddaa qof walba shaqadiisi waa diyaar waxyaalaanku ammaanahay hadda dowladdan hadda jirta ee federaalka prime minister xasan khayre runtii waxa weeye waxyaalaha uu maalintii ugu horreysay oo wasiirada u qoray oo siiyey shaqadoodii aad bay u soo dhameeyeen kulli wasiirada markaad wax weydiiso nin walba shaqadii laga loo diray wuxuu u qaban lahaa waa diyaar waxaa hadda harayna waxa weeye keliya nin walbaba kuu sheegaya wasiira waxay tahay hadday sharciyo noqon lahayd hadday nidaam noqon lahayd haddii qaybta uu ku leeyahay dowladda ay noqon lahayd intaba maanta waxay horyaalliin biro golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanka iyagoona hadday ansixiyaan khalaas marka maamul goboleedyada la yidhaahdo inta badan waxaa bulshadu aad uga caban jirtay ama arki jirtay iyaga oo madaxda maamul goboleedyadu hal iyo jeer usii ordaya ama arrimaha hadday soo korodho caasimada wadamo dariska sida Ethiopia, Djibouti iyo Kenya ogaanta tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la magacaabay heshiisya badan bay kala seexdeen madaxdaas wadamada dariska ma sidaadahay dubaraadkeedii waa muuqday waa la arkay isbedel runtii haddii la isku combare gareeya xaaladda baadku jirtay xaaladdii ku jirtay maamulkii hore madaxweyne xasan sheekh farq weyn baa horta u dhexeeya waxyaalaha ugu badan madaxweyne xasan sheekh uu kala kulmay problemka waxaa ka mid ah isbarbaryaaca maamul goboleedyada oo loo tagahayo safaaradaha iyo dowladaha iyo lagu dacweynayo oo isagii looga dhigayba inuusan mas-uul u noqon karin oo maaragtay qof qolo walba rabta waxaad inaa gaar u hesho taasna waxaad moodaa in lagu soo hungoobay oo ay hadda soo yaraatay bixitaankii badnaa iyo qayladii iyo dowladihii lala waxaynhaya oo lala shirayay iyo nidaamkii dowladnimo in lagu soo noqday baad moodaa oo loo kala saaray waxa ay dowladda dhexe xaqa u leedahay iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo waxa maamulka goboleedyaduna iyaguna inay rabaan ka shaqeeyaan runtii waxaad moodaa in hadda kalsooni badan noqoto isbarbaryaaca uu yaraaday iyo safaaradihii iyo albaabadii la garaacayay inay yaraadeen kalsooni badanna ay ka muuqato wax ilaa hadda hadalan aan laga haynin ku faraxsanaa inay maanta u fadhiyaan sidii loo wada shaqayn lahaa oo looga saari lahaa shabaab degmooyinkii gobollada ay ku hareen keli ah inta kalena ay tahay wax maqsuud ay ka yihiin inay dowladda kala shaqeeyaan dhaqaalaha noqotoa arrimaha maamul goboleedyada weli ku jirnaa daawadayaal khadka telefoonkuna waa idiin furan yahay waana ka qayb qaadan kartaan barnaamijka arrimaha maamul goboleedyada marka la eego inta badan ragga ugu cadcad ay bulshadu aadka usoo dhaweyso hadalladooda ay deeqaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Mudabe mar oo madaxweynuhu tageyna hadallo la isdhaafsaday waxa uu talooyinka usii waxaa ka mid ahaa in caasimad kasta maamul goboleedyada dowladda federaalku ay ka samaysato xarun madaxtooyo oo xiriirisa dowladda federaalka iyo maamulka goboleedka arrinkaas maxaa ka qabsameyn lahaa dowladda runtii waa arrin jirta oo soo gudbiyay isaga oo talada kusoo darsada runtiiasi madaxweynuna ka hadla madaxweynuhu waa ka ogolaha laakiin taa way imaan doontaa waxaa ka horeeya horta nidaamka iyo sharciyada maamul goboleedyada iyo dowladda iyo federaalka sida u wada shaqeyn lahaayeen iyo sida shaqada loo qaybsan lahaa iyo xafiiska halkaa laga furi doono wuxuu qaban lahaa kulli xafiis xiriiriya ah oo labada qeyboodba u dhexeeya oo wixii cabasho ah iyo wixii probleema iyo wix walba oo la siiyo maamulkaasi meeshuu mariya cadayntiisa kulli way imaan doontaa laakiin waxaa la yiri oo sidoo kale sarreysaa loo kala qaadaa bal horta nidaamkan sharciga maamul goboleedyada iyo federaalku ku wada shaqeyn doonaan ansixintiidaa waxba ka horreysa iyo dastuurkan hadda la ansixin dastuurka hadda waxaynu ognahay weli inuu qabyo qoraal uu yahay oo aanu dhammaystirayn mar kastana laga dhawaajinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo gabagabayn doono si arrimaha markaa horyaalla ansixinta hadday noqoto xagga maamul goboleedyada iyo hadday noqoto gudaha golaha baarlamaankaba ansixinta sharciyada qaarkood si ay u fududaato goormaad ogaanta is leedahay arrinkaas waa usoo gabagoobaya xagga ansixinta dastuurka way adag tahay runtii waxaanad moodaa waxyaalo badan inuu bariyo isku dayo wasiirka dastuurka xafilahaya jibriil xoosh goboladana uu tegay marna Jubbaland buu tegay marna waxaa filayaa wuxuu u tegay Puntland waxayna ahayd in qodobada ku jira dastuurka la qaybsada aragtidoodana kasoo qaado waa kii ku qabtay laba marna ku qabtay shirar ku saabsan arrintaas oo looga hadlayay waxaad dareemaysaa dardanka dardartanka ay ku jirto micnaha shaqada
وأي سد حدا إلا أفرت بلاد الصوص عطوا حبلوجوس ولا ما يملك إلا ذو زيرة ده هو البوح لا دروا إنه مال صار سوى الله كاشن هاي ما هو قبل أيام سما اللي ما هو فدرال واحد دولة كريجة ده بعد هذا كان ديالنا حتى ما يجي تنا مركا سجلت في اسمه في عمل مارس لكن وامش هو ولس أمره كتاعي كميت حال بدل ما ملاد إسلام بلين بقى كتيرة وحيس له سوقاتين كل ميسك صوص صار ده أنا واحد شاعر أيام بقى لكن هذا شيء موجود بيا لو حط وحافلة هي مرب بدن بقى كنا عي كورك بنات بقى كل وقعة بنا هي حمر سوي ما دين وزير هذا السوق هي أرمى كسابسنا and دوت بدن بقى كتير نروح تي ماشي لقوشي وحلقشي سистем كاسين وقت قاعدن دوت أنا ملاين السوق وارن دوت وقول سير وقت الله سيد الله أستحيل الله الله دمين الله الله سأفشر الله الله بسعر لها and قبيضان ما هو بقول واحد السوق كتير وي أن waxaan todobaad kan ka warqabnaa in magaalada Addis Ababa oo shir caalami ah oo ka dhacay dawladda federaalka Soomaaliya oo uga qayb galay ra'iisul wasaare khayr ee arrimahaas iyo shirkaas wixii laga wada hadlay dabcan isagoo ku soo gureeyay noqday ee caasimadda Muqdisho maxaad nooga bilaabi kartaa ee runtii waa shir sanadeed aad iyo aad u qiimo badan oo isugu yimaadeen dhamaan ee madaxweynayaasha Afrika waliba ay ku soo biireen madaxweynayaal iyo ka socda boqorro ee carabta iyo wadamo badan oo anaga Afrika shaqo ku leh laakiin daneynayay meesha taan ujeedada iyo meesha waxa ugu weyn ee laga hadlayna waxa ay horumarinta dhalinyarada Afrika in wax laga qabto dhibaatooyinka badan ee haysta dhalinyarada Afrika maanta aad booday mustaqbal la'aan aadna u soo bateen mustaqbal la'aan ay ku haysta Afrika oo ay dhalsiisay in maanta doonya la raaco oo badaha ay ku baaba'aan dadka maalin walba Yurubiyaanka ay ka gurahayaan midadkooda iyo carabtu ay ka gurahayaan badaha waa dadka hadda arrintooda meesha loo fadhiyo oo maanta looga hadlayo waana dadka hadda Soomaaliya xaaladu ku jirto way ka sii daran tahay iyaga 107 waa dhalinyaro dhaqaalena looma hayo shaqana looma hayo waa 107 waa rate aad u sarreeya way kaga duwanaa wadamada Afrika ee iyaga dhaqaalena looma hayo shaqana looma hayo waxayna dantu qasbaysaa sida hadda aan dhibaatooyinka aan ka dhawaajinayn dadka ugu badan ee ku baaba'a badaha inay Soomaaliya ugu horeyso asa marka loo fiiriyo percentage ahaan marka runtii prime ministerku aad buu arrintaa uga hadlay kuna xoojiyay madaxdi meeshaas ugu timid arrintaa in si fiican fiiro gaar ah loogu yeesho wuxuu karo arrintaas hadana weeliyo waxa ahayd wuxuu la kulmay madax gaar ah oo ayagana kasoo qayb galay mid oo la fariistay oo daneynayay inay arrimaha Soomaaliya runtii ay arrintaa dad badan oo u leeray yihiin wiil badan buu kulli waa dhegeystay baan u malaynayay markuu soo noqday iyo maaragtay shaqo jiraayay oo qabtay wiil badan buu arrintaa ka tagay arimaha roog turuntii bulshadu aad ku xiiseynayaan una farxad gelisay waxa ka mid ahaa markii uu la kulmay madaxda ka socotay gaar ahaan wadanka Seychelles oo maxabiis badan oo Soomaali ay ku xirayeen in badan baraha bulshada ay runtii dhibaatooda ay kasoo gudbiyeen Ethiopia oo kale maxabiis badan baa inagu xiran oo sidaa la sheegay oo ra'iisul wasaaruhu oo arintaas uu kala hadlay madaxda dalka maxaa kaga baxay runtii waa guulaha lagu faanay ka mid tahay waxaan filayaa maalintii dowladda xukunkan yimid oo dadku doorteen shacabku doorteen dadkii aqoonyahanada ahaa ee ka geystay inay fikrad ka bixiyaan waxa ay mustaqbalka noqon doonaan iyo sidee wax u qaban doonaan kulliba arrimaha aan ka arkayna positif ay ugu badnaayeen waxaan moodaana runtii inay jidkii weli ku taagan yihiin ma dhicin mas-uul waxyaala xasaasi ah wey waxyaalaha maalin walba dhacahayo oo la soo istaajinayo ma dhicin mas-uuliyiintii ka horreysay dowladdii ka horreeyay in sidaas oo kale ay ka ula shiraan dana meelaha ay ku xiran yihiin danaha gaarka ah ee Soomaaliya inay guulo inta la ka keenaan wax lagu farxa weyn 130 maxabiis ah oo ku xiran Ethiopia inta kalena laga daba keenayo waxaa la wixii xabsiyada kale ku jira loo ballan qaaday in lagu soo wareejin doono shisal sidoo kale weyn Uganda sidoo kale weyn wax alla wixii maxabiis lagu tabahayo dowlad walba waad ogeyd dowladda India ay soo dhaartay bay ahaayeen waad ogeyd xabsi ku dhinteen iyaga oo la ogolaaday xataa hadda Indiyaadaha lagu daadgureyn lahaa lagu geeyay lahaa Soomaaliya la diyaariyo oo lagu soo celiyo wadanka wax ka mid ah guulaha lagu farxi karo qofka aad dhihi karto kredit ku qaadan karo lagu amaanay karo waxyaalihii laga sugaayay dowladdii ka horreysay ina waxyaalaha ay ifiyaan oo qabtaan oo ka hadlaan dowladdu marka haddii ay dhacdo in maxaabiistu tirada badan ee wadamada caalamka kala daadsan sida Hindiya ka dhawaashay Seychelles Ethiopia Kenya haday noqoto wadamo badan oo dalisa dowladdu dhaqaalaheedii iyo awooddeedii iyo xabsiyadeedii imkaaniyadkeedii ma waayso haddii la ilaado wixii Soomaaliya ama maadi Soomaaliyeed ee caalamka ku xiran baan idin keenaynaa qabsada awooda runtii waxa weeye horta waxay ku xiran tahay dalbiyada lagu qabsaday iyo waxyaalaha ay galeen waxaana filayaa intay raayeen xabsidaas ku jireen dad inay ku filnaan karto waxa kale oo dowladda ay mudan tahay waxay tahay inay dhaqan celis hadda ku samayso
خلاصات كي بوي برايمن يوحي دباتوين كي اسمعين ما في له هاي قف كميدا معتي إنه دم بتاعي من لما نكون نكون هاي لكن دولة وحي الله وحيتها إن حبسي عصب من تقول استبوسي هاي سمعنا ما سمعنا سه أنت كان لقفة إيدي استمسك حدود هي حوجودة ودقن علين الله سمعيه وخلاصات كي وأركان إسمه تقول دم هو ما أنت بقول كي بكون تنضد كجودها كتيرة دولة وحى صار رئيس وين أو عسيد لو فهسين لها دولة دم دوحة عيت حقيقة دولة دم دوحة عيت ضد بدن فهسين باكر أو بحنا إلا براء ولا فهسيو فير وحان تصالق وسوق هذه كرام كل شيء كرام حيتها إن وحيلها عيت وسوق بربارة مركي أفقو ومسكح دي سوى عرض وقاعدة ليس إن طيب تقابل كذي إذا قال الله دي اسمعي طيب كمية هلو بربارة عرضها نقطة دولة نما على لكم استغرب إلا بعد سنة بناك اللي تشوفه اللي هي تمام كسنة كذي دولة نما فيها سنين مركو دولة لا الله كل مرة وابك سنين ده يدك كمان تلاقى قبنا هي يدك الدبية دجلا هي يدك على رك الصعب شرع يقول هي معناه ما سمينش وحكى لقى الله يا حسن الله كان كرامة اللي حرك رأوه ما يستم قريج ساسي يروح أمسية قعنتي ساسي عنده خبر إنه يدلي كرأوه سبعين كار ما كان دكان عيسى كده وصل مروان دكان عيسى خص إما تدور تميت الشرع يشرو حرق له تركوا يقص وقعتان المعركتي عقلي هي مسكحية قص وقعتان حلم قيس عيد ريمان أنت إحرناين ما في لها يدك ما تج ذكر سديل سعري وحنا دكان عيسى نو مبعنا فأنت وأنا دت فهم كرامة ملايين هي حرية دو حيات وحمر ركعت الله ليا وعمل دويت حتى أكلكم مع حكمي ذا إن تدو حجرا تك هذا بعربان كتير مركز ويتسوتر هذا ورد تك أبا عن إيه وحلا براء ولا فانسيو شرعية دي بعربان قوي مستقبل كي وضعهم حياتها كود دي بدها كي بقى كدرن بالقول تك هي نظام كي شرق يوسف عربي كل يتكو كله ها وضعهم هاي معناه هو قف كتار تبقى وحلا ضش قف كف عمود مركو عن فيلا هي دولة واحد بدن متعر تبرع بدن سمين دول ترنتي أو أرماس أي وهذا وحنش الله قل قل جدا بيا كوسو قرن دون حوي أريت كوسو أبسن سومالي يو كارنت إسك تاكتي أريت خلافات كا وضم بقى جان كا أما خليج كا أود حيا إن قبر يو حلفاء سعودي أو هجامين يو إن ساقو قبنا سومالي وحي كيس تاكتي إن أريت لحد حاد يدو تري anigu dhan wax galin maayo laakin wadamo badan oo gacanku ay ka wadamo badan ee gaashamurta suuudiga oo horeeyay ay kamid yihiin arkaasi runtii ay aad iyo aad u dhaliileen aan no ee runtii waa arimo waqti aan ku habboonayn nala kulmay dawladdu cusub oo xiriiradii iyo nidaamkii adduunkii iyo aan midna wali taaba galin een boqoshada ugu horeysa lagu yaraahay faasi looga hadlay adagta runtii laakiin waan qabaan ugu fikrada han waan qabaa meesha iska taagan in iska taagan waxa weeye waxa kan taariikh bay leeyihiin dagaaladan way soo dhaceen wax badan bay khaliisku aad iyo aad soo qabsadeen iyagaana hadana ka heshiin jiray meel gaari jiray ma jirin sharciyada nidaam waxa jira ayaga u qoran oo u sameysan oo ah oo markii hore la aasaasay khaliijku xayala ay ku heshiyeen ba jira haddana tartan siyaasadeed weeye tartan dhibaato qof wuxuu keeri karaa midna ma ah awoodii khaliijka lagu tartamaya qadar waxa muddo yar inay ka hormartay awoodii balaarada Saudi-ga haystay iyo xiriirka adduunka iyo international-ka la lahaa isaga ayuu loo gaabiyo ah hadalkiisu baa lagu socon jiray marka hore ayuu gurtami jiray haddii uu odareen haya tan kale waa isku soo galay dimuqraadiyad xiriirada qalajkii carabti laga bilaabay horseed bay u noqotay qadar markii laga baqo weeyo la yiraahdo waay aan daawadaha horeeyay khadka telefoonka si ay isugu barnaamijka oo gabagabo maray halo assalamu alaykum halo السلام عليكم. Hello. السلام عليكم. Hello. وكتشر تارا خدك ستة وسعيد وكتشر تارا. السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. والله سفي عم حمار أنا خدك أنا وكتشر تارا مرة عقب بلاغي مشهد شوكتو برنامج كنا برنامج كنا مرة شكلت والله صوت صنع. فضلا وحن في ليا أنا تلفزيون كعمل تي في قط كيسو أما مو أن ما قبل بيسو وقت كوكس الرأي إسكا قابي خد كات الفهم هذا شو تم صوب رأي واي أن خد حجة يوم في بس هنا يهديه كوتشرو أن أنت ما كا كلام هو سوى أن أرن قديم كان مصير كي نبرك سعودي جسر كان بس ها وحيلا فورم كإسماعيل أو أي كوسا قريش شروطها وحيلا الإسماعيلي هنا جزيرة الحرف كنت وحيا لما وحميسك وصار لما وح إن
nidaamka iyo sharciiga adduunka ee qaadan karaana ma qof kasta la yaabahay in dawlad lagu amray inay dawlad xilka goosato in dawlad laga amro inay television kale hello way and waxa way waxa uu noo sameeyay iyo kaalinta uu noo taagnaa iyo intuu hadda damacsanayo nala qabto hadii siyaasadda Soomaaliya u jinjirsato oo loo raacayo interest anagu waxa qaba meesha Turkiga ka raadinayo in doktor markaan isbaba digno qabar oo kaliya halka joogto dabcan waxay deen xiriir wax sabab leedahay oo sidoo kale qabno Turkiga oo Soomaaliya deegaan la xaalad ka geystay waqti ay noo leedanay in noo soo gurmaday caalamka in tusay kaalin xaalad ka geystay xagga mashaariic iyo horumarinta adeeg bulshada in qabar markaa kaliya joogta iyo suuudigi iyo imaraadkii iyo masar iyo tri adag wadamo badan oo suuudiga kaliya jaaliyada Soomaalida degan iyo ganacsi ay ku leeyihiin iyo imaraadku runtii aan la qiyaasi karin hadii ay hormar go'aan gaaraan suuudiga qadar suuudiga iyo imaraad kaliya oo ilaahdaan niyo aan ganacsatadiina wadanka noo faaruqiya xoolaha iyo ganacsiga iyo wixii kale naga dhaxeeyna waanu la laabanay darbaaxada ugu weyn ee bulshada Soomaalida soo gaadhisa soo ma noqon karto mid aan ka soo kaban doonin runtii waa runta oo dhaqaalaheena wuxuu aad ugu xiran yahay labaas wadan ee suuudiga iyo imaraadka waxyaalo badan bayna aad iyo saga xiranahay dhanka siyaasadda xataa wax badan bay saga xiranahay taakuleynta wax badan baa saga xiranahay dad badan baa degan Soomaali ah runtii loo arkina dowladaha carabeed yihiin oo aada loogu soo dhaweeyo waa run arrintaana arrin xasaasi bay ahayd laakiin consequence-ga ay keeni karto iyo effect-ga ay keeni karto waxa weeye isfad inaan la safarnaa anagu qadar laakiin waxay tahay inaan dhexdhexaadka noqdo dowlada badan oo dhexdhexaadka noqday baa jira runtii laakiin go'aanka ay naga qaadan doonaan iyo waxay oran doonaan iyo meesha iska taagi doonaan wax cad maa kuli laakiin hadday dhacdo waa effect garanaysaa waa qabaaniga runtii bisne dhaqaale badan baa ku xiran imaaraadka isbishan qaarada dhaqaale ku xiran xoolihii qaadistoodii dhaqaale badan baa ku xiran waa sacuudiga loo shaqageyn jiray laakiin arrimaha saasi inaan saa u kala fogaanayna ma aamisa way haddii oo daawadaha u dambeeya khatar ku jira ayaa fursadda isku dayanaa sii halo asalaamu calaykum halo farsamo ayaa jirta marka gabagabadii iyo barnaamijka guud ahaanba aan maxaad ku soo gabagabeynaysaa runtii waxaan qabaa bulsho weynta Soomaalidna rabaa inaan la wadaago waxay tahay dadaalkii laga filayay dowladda maanta jirta runtii iyo mid kale kawayn ba way socdaan maanta wax dadku ku qancana runtii waa wax badan la arki karo ummadiina waxaa la hadda qaliil samaynahay ama shacabka ha noqoto ama dadka kale noqdo ma jirto haddii wax siyaasadeed ay jiraan oo sidaha waxa qaybsiga oo wax runtii la xalin karo oo ay maamulada iyo dowladdu ay ka wada fariisan karaan arrimaha ay macnaha xubnaha ay khusayso laakiin shacabka maanta in dib loo geliyo arrimo ma qabo waxaa jirana waxaan u malaynahay faa'iido badan baa ummadda kasoo geli doonta runtii waana wax lagu taliyo oo haddii maanta maaragtay ummaddii in la kabo oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo meelba dadaal loogu jiro waxayna wax qarsoon aysan ahayn dowladda ay u soo taagan tahay transparency runtii wax lagu qancanay tahay way goobana la arkayo horumarka la sameeyo waxa la qabto way ugu dambeyn maxaad u soo jeedinaysaa haddii ay jiraan xildhibaano iyagu soo la sheegay diyaarinaya mooshin ka dhana dowladda iyo dadka dowladda dhalishanba runtii laba arrimood baan u kala qaado way jiraan waa runta siyaasiyiin badan baa jirta iyo xildhibaanada oo baryahan dambe iyo aada u xadidaan meediyo anwaana ku sheegay aragtideeda ku iriy haddii ay dhacdo sideeda bisha markaay soo noqdaan waa arrimaha dekedaha iyo khuseynaha iyo eraboorada oo wax u akhbaaraya hadda laga hayaa aysan jirin laakiin wax dowladdajirta lagu qaliili karo waan ku dhihi karna maanta waa inala xisaabtamo oo arta soo kamaranta ma filahay laakiin hadday noqoto taladaydu waxaan ku qanacsanahay oo aan ku kalsoonahay xildhibaanada maanta jira inay yihiin dad waayo arag ah waxaan ku qanacsanahay inay yihiin dad wax garta iyo dad wax barta intaba ay isugu jiraan runtii khaladkii saxna runtii ay garan karaan
waxay interest gaaraan waxa kan baan aaminsanahay dhalin jiray xagga dawladda ku saabsan laakiin waxa kan xasan inay yihiin waxa ay maanta keenayaan baarlamaanka iyo motion iyo dawladda arrimaha ku saabsan iyo waxa ka soo fikireen inay noqon doonto runti saasaan waxa adiga aad ayaan imaatay daawadayaalkaas waxa uu ahaa Dr. Maxamed Cabdi Umar oo ah baraja maadada ee magaalada London oo lagu magacaabo London Metropolitan University oo isaga martii ugu ahaa barnaamijka madasha kalsan oo guud ahaan ba ku qaada dhigaynay arrimaha Soomaaliya marka leeyahay xagga amaanka iyo guud ahaan dowladnimada iyo dowladda oo madaxweynaha magacdooda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u qabsamay tan markii la doortay 8 Febraayo sanadkan 2017 soo saaraha barnaamijku waa aniga Faisal Aadan Miicad dhanka farsamada iyo kaamarada waa saaxiibkay Maxamed iyo rag kooxdiisa todobaadka dambe intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida oo aan ku qaadan doono arrimahan iyo kuwa ka fogeynba xagga doonaha dabcan waa inoo bilaabmeen insha Allah waan rajeynayaa doorashooyin badan baa idin soo socda guud ahaanba dhulka Soomaalida todobaadka dambe iyo barnaamijka madasha kalsan waxaan ku dhaafayaa dhammaantayo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.